waxaan runtii si qalbi furan aanu amaanayaa wiilkii dhalinta yaraa ee halkan soo istaagay oo ah guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. وعاوة أقبلي هذا الكير رئيس الوزراء سند اللح بلاد وكلها شعب كصوماليات عدكي نكر وقالة وعن كو بشارين يا وعد ما تي وقتي قف صوماليات حقوق دي سلدوت صدها دي لسوق جارسية فرماجية حسن خير waxaan rajaynayaa in qof walba Soomaaliyeed oo i dhageysanaya meel walba uu joogo Suudaan iyo Soomaaliya iyo dalka dunidiisa in la soo gaaray waqtigii Soomaaliya ay runtii sheegi jirtay. Anigu ma ogi Cabdulqaadir waxa uu halkan ka sheegay inay dhab yihiin. Waadin ballan qaadaya laakiin in la ogaanayo inay dhab yihiin marka la ogaadana in laga qaadayo tallaabada ugu haboon sida ugu dhaqsaha badan. Eeg, ku dhawaad 7 sano ayuu dalkeennu ku jiray mugdi. Ku dhawaad 7 sano ayaan dunida ka harnay. Ku dhawaad 7 sano ayuu dhaqankeennu ahaa mid aan ku salaysnayn in runta la isu sheego. Qof walba oo Soomaaliyeed oo u shaqeysa dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama safiir ama qunsul ama wasiir ama agaasime, shaqadiisu waxa ay tahay inuu yahay adeega u adeega shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa kuwii ku siin lahaa kalsoonida aad u adeegaysid. Haddii kalsoonida ay shacabku kaala laabtaan, macnaheedu waxay tahay inaadan u adeegi karin. Haddii ay jiraan dhibaatooyin la gaarsiiyey arday Soomaaliyeed oo lagu gaarsiiyey magac dowlad Soomaaliyeed, waxaan ka bixinayaa cudurdaar iyo raali gelin. Wareegtadan waxay ku saabsan tahay soo celinta kusimaha iyo diblomaasiyiinta kale ee ka hawlgala safaaradda Soomaaliya ee Khartuum Suudaan, oo ay ku jiraan halwadeennada kale oo iyaguna ka mas-uulka hay-adaha kale ee dowladda sida wasaaradda tacliinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, xafiiska immigration, xafiiska jinsiyadaha iyo socdaalada. Qof kasta oo safaaradda Soomaalida ee Suudaan ka howlgala ayaa la amray, la faray inay dhaqso u soo noqdaan. Arrintaasi waxay daba socotaa amar uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey kadib markii uu
booqashadiisa ugu dambeeyay ee Suudaan uu u kuurgalay shaqada maaragtay maxaa safaaradda ka socota uuna dhageystay warbixinno iyo warbixinno ay shacabka Soomaaliyeed ardada Soomaaliyeed ee Suudaan joogta ay siiyeen marka iyadoo la tixgelinayo talada ra-iisul wasaaraha codsiga ardada iyo dadka Soomaaliyeed ee Suudaan jooga ayaa waxaa wasaaraddu ay faraysaa dadka diblomaasiyadda Soomaaliyeed ee Suudaan jooga ka hawlgala iyo dadka safaaradda ka hawlgala oo dhan inay ku soo noqdaan wasaaradda. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay kusime safaaradda iyo kusime ku-xigeen si ay u sii wadaan hawlihii safaaradda.